Assalaamu calaykum soo dhawaada saaxiibyaal ku soo dhawaada muuqaalkeena xiga ee kanaalka Waaya Arag Academy ee casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay conversation about learning English language waa wada sheekaysi ku saabsan barashada luqadda Ingiliishka marka laba qofba halkan ku wada sheekaysanaysa waxa ayna ka hadlayaan fikradda ah ama mowduuc ku saabsan ay ka hadli doonaan waxbarashada ama khaasatan luqadda Ingiliishka eeba hadalka bilaabaya waxa uu leeyahay since we are English learners, madam aanu nahay English bartayaal and we are standing here aanan halkan u taaganahay to share inaan wadaagno an English conversation wada sheekaysi English ah. How does it seem to you? Siday kuula muuqataa if we exchange haddii aan isdhaafsano questions su'aalo about ku saabsan learning English barashada luqadda Ingiliishka. It seems to me waxa ay ila muuqataa a quite nice idea fikrad yara fiican erga quite waa yara eba hadalkii ku soo laabanayo dhahaya what kind of idea fikrad nuuce ahbaad do you have ka haysataa learning English barashada Ingiliishka do you think waxaad u malaynaysaa learning English is easy barashada Ingiliishku in ay fududahay or do you think mise waxaad u malaynaysaa learning English barashada Ingiliishku is difficult in ay tahay mid adag since we are English learners and we are standing here to share an English conversation how does it seem to you if we exchange questions about learning English it seems to me a quite nice idea What kind of idea do you have learning English? Do you think learning English is easy or do you think learning English is difficult? Next page. Continue. Learning a language, barashada luqaddu depends on waxa ay ku tiirsan tahay your effort, dadaalkaaga. If you give hadii aad siiso all your attention, dhammaan attentionkaaga ama trainkaaga hadii aad siiso to reading akhritaanka your lessons casharadaada and making practice iyo samaynta practice you will be able waxaad awoodi doontaa to master inaad qatar ku noqoto the language luqadda quickly si dhaqso ah but laakiin if you neglect hadii aad dayacdo to read your lessons inaad akhriso casharadaada and to make practice iyo inaad practice samayso haddii aad dayacdo you will only waste your time waxaad keliya ku lumi doontaa waqtigaaga you will never be able marna ma awoodi doontid to make inaad samayso any improvement wax horumar ah inaad ka samayso luqadda way kugu adkaan doontaa Learning a language depends on your effort. If you give all your attention to reading your lessons and making practice, you will be able to master the language quickly. But if you neglect to read your lessons and to make practice, you will only waste your time. You will never be able to make any improvement. Inta ay ku igahay waxaan balanaa muqaalkan muqaalkiisa haga inta la garay Ramadaan wanaagsan.